wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug ayaa bogaadisay howlaha ay wadaan madaxda dalka, gaar ahaana dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ee ah hogaaminta doorashooyinka dalka oo uu hormuud ka yahay kulan ka dhacay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug oo ay ka qayb galeen maamulka magaalada, odayaal, waxgarad, aqoonyahanno iyo xubno ka socday dowlad goboleedka galmudug ayuu ka qayb galay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug waxaana uu sheegay in uu ra-iisul wasaare Roble qayb ka qaatay badbaadada qaranka. Waxaana dhinaca kale Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug, uu sheegay in dowladaha deriska lahaa Soomaaliya inta badan xiriirkoodii gaabiska ahaa uu dib u soo celiyey kadib dadaallo dheeraad ah uu ku bixiyey sida waddamada Kenya iyo kuwa kale, oo uu sheegay wasiirka. Ra-iisul wasaare Roble habeenkii ugu darrayd ee uu sida shucladda u soo baxay ee iftiinka muuqda u noqday ee dunidu ay qirtay ee Soomaalidu ay qirtay ee annagu xafladdan hoteelka uga dhignay waxay ahayd habeenkii hubka la isu qaatay ee la soo farasaaray ee ciidamada xoogga dalka qaybo ka midi ay ku qudbeeyeen inaysan ka aali doonin madaxtooyada. Madaxtooyada la rabay loo daato ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa dagmarkii waagu beriyey walwalkii iyo qaxiddii iyo qaranka Soomaaliya oo inuu god ku dhacay u muuqato waxaa waagu ku beriyey ra-iisul wasaare Roble oo meelihii xabadu ka socdeen madaxa u salaaxaya ciidamadii kusoo duulay, sidii marina oo kale, sidii dabka oo kale, ciidamadii asagoo leh soo dhawaada soo dhawaada iyo ayagoo inta marxabaysiiyey saacada gudahood uga baxay magaalada Muqdisho waxayd wax mucjisaa oo taariikhdu dhigayso oo u baahan in buugta lagu qoro. Marka wuxuu dadaal iyo kartiba geliyey in Itoobiya saaxiib aan lahayne Jabuutina saaxiib lala noqdo, Kenyana saaxiib lala noqdo, galabta caawala aan farxad haysano inaanan xuduudka walwal ka qabin oo ay tahay dal nabada oo doorasho u dareeraya. Ilaahay ka sakow waxay buugaagta qori doontaa oo hormuud ka noqday Maxamed Xuseen Roble. Cumar Guxuur, Baahinta City.